صوفي حنتي سوق ودو بال سحر اي كتاغتي نن دختر نيما شيغان جيري با حنوك عائشه رضي الله عنها مركي لبخين واي بيد قرابتهدي او تاغان waxaa layiri waraadhe qoftan isaga uma imanin iyaduna looma geynin laakiin waxaa layidhi qofka xanuunkeedaa loo tilmaamay saasaa loo qabtaa wuxuu yihi waraadha haya qof sixiran baad ii sheegaysaan qofkaad tilmaamaysaan waa sixiran yahay qof dumar ah baa sixiray qofkii dumarka ahaa saacaddan hadda aan joogno ilmo caruurey dhabta ku haysaayoo ku kaajay المعروف يا دكتور كو هاي ساي كو كاجي قلدي وا سو نوقدهنا عائشه لو يوي وها لا يري نيكي ابو تغني و هو يري كو هورتا وا لاو سخراي لبا قف دوبرا كو سخراي قف كي دوبر كي كو سخراي علمي صدخ غعان دفتر كو هايسا علمي لبا كو كاجي كاسا و هاي تير ور و خارو مال وا هبلي هبل رادي هبلو ميل فديدو علمي دفتر كو هايسا كو كاجا لو يوي تي اي تيري حرب عطاي saasaa dhacday baa la yidhi waa aragnay hebla ilmaha dhabta ku haysaa waa nagu kaajay baa la yidhi igu yeeray tiri waa loo yeeray nanaa dinkaana ku dhacday miyaaday sixirtay bay tiri markaasi waxay tiri haa waa ku sixiray oo maxaad ii sixirtay tatan inta xor baa tahay baa tiri waqtina waa gu dheeraaday bay tiri ma warwareejinin waxay tiri ballan waxaan kuu qaaday weliga inaadan xoroobin waxay tiri warga suuqa tago waxaad ii soo raadisaan dadka ii soo waraysataan ninka carab addoonka uu yeesho ugu dhaqan iyo mucaamilo xun ii soo raadiya aswau lcarabi malakatan waxa uu yeesho ninka ugu dhaqan xun sida ugu xun ula dhaqma ii soo raadiya waa loo soo helay ninkii bay lacag rakiisa kaa gaday lacagtii bay addoongala kale ku gaday oo xoraysay waxay tihi anna abaal baan u geli oo xor baa tabaan adana idhahdo iyagana way quraaquliya raacina way mid raacin soo maa waxay yidhaahdeen addoontii way gaday in la gadi karo lagu tasarufi kara soo ma aragta xabsana sidoo kale arkaynaa bay yidhahdeen laakiin qiso ka duwana xabsana addoonay lahayd bee waxay ku tiri xor baa tahay haddaan dhinto iyadana markaasay sixir ku taagtay durbe inay ka raacaysay rabtaa nafti ilaahay dilun baa dhiman soo maa jisheedii saaxir baan u tegay iyo kitaab gaabulo baan u tegay iyo say hooyadhe jilaani baa gaari taayirka iska lalmiyey naftaa jasha ilaahay tuu dilun baa dhiman markaasaa waxaa la yidhi way xanuunsatay iyadiina waxay tuhuntay gabadhii waa loo yeeray nama sixirtay haa waxay tidhi xaddu saaxiri darbatun bisayfi sawmaha amar bay ku bixisoo qoortaa la jaray intay caaisha intay yadiiba dhibaanin bay ku tasarutay xataa dila tiri sawmaha waa ijmaac way dhehe saxaabadii cid labadaa khilaaftayna maba la hayaba marka waxoogay meel yar guulay istaageeno fuqahadii kale hadday ciyaaradu asaxdo si aaday uga xoog bateen saa darteed wayajuusu lahu waxaa u banaan an yabiicahu inuu gado fii xaali xayaatihi xilliga uu noolaa wayabtulu waa burayaa tadbiiruhu dibdhigii la dibdhigayna waa burayaa sida caaisha ka sugan radi allahu canha wardaha qisada xabsa laakiin mid kale aad ka faa'idaysatay saaxirka waa in la dilo saaxirku saa darteed imaamu axmed waa kiu lahaa saxa can halaaati min asaxaaba saddex saxaabada ay ka sugatoon cid khilaaftay jirin saaxir marshii lagu arko in la dilo hadduu sheekh yahayna saaxirku hadduu sheekh yahay see la yeeli oo saaxirku sheekh ma noqon karaa haa idinku saaxirka ninkaa meeshaa joogee ciddiyaha iyo timaha iyo ubaxa geedaha iyo ciidda iyo wax isku daraya keliya u taqaanaan soo maa wadaadada kitaab dayaay soo soxaro maa alaadu had sharciya jiro maxaa wadaad qoorta loo casayn lahaa saxaradu hadduu dayrab iyo macsharufalag iyo awfaaq iyo shamtulmacaarif iyo kitaabta hadduu wato iyo saacatulkhabar iyo talaasim iyo hadduu wax kutubtaa wato saaxir waay horena waxaad yidhi waxaad ku garan kartaan markaad u timaado laba meelood mid ka mid hadduu su-aasha kaaga bilaabo
inkaan ku dhacdayga saaxir weeye haba duug weynaada isaga carar. Hadduu magacaaga iyo magaca hooyadaa ku weydiiyo su-aal dambe ha u noqonin, waa saaxir. Hadduuba magacaa ku yidhaahdo markuu xanuunkaaga inuu ogaada rabo, horta magacaaga muxuu ahaa? Hadduu ku yidhaahdo waraaq iyo qalin qaata ama wax xisaab inuu galo, ninkaas saaxir weeye isaga carar. Marka qaarkood hooyadaa inuu ka wareegaa laga yaabaa hooye isagu alifto, ama umul jamiici xawaa ogaado. Waana qadiyadaasna si kale inoo soo martay dhammaanteen. Sixirku xataa dugsiyadeenna qur-aanku galay. Dugsiyadii qur-aanka ee soomaalida weli ma maqal dugsi qur-aan soomaaliyeed oosan sixirka wadaadadu si lugta ula gelin. Waxaa laga yaaba inaad la yaabta, waa idiin fasiri. Alifka markaasi dhammaanaysaan abjad hawas baa akhrisan jirteen. Abjad hawas maxay tahay marka? waa erayada kitaabyada sixirka ka bilowda wey. Abjad aliftu kow bay u dhigantaa, ba-du labay u dhigantaa, jiinku saddex buu u dhigmaa, daalku afar buu u dhigmaa, sii wad ya-du toban markaad gaadho, labaatan, soddon dheh, boqol xarafka kaxiga markaad gaarto, laba boqol ilaa qaybka oo kunna dheh, xarfihii magacaagaa tiradan laysku dabaqayaa. Baasha waa loo gogol xaarayaayo abjad hoos baa hoosta laga geliyay. Hataa halkaa kaaga bilaaba su-aasha, xoolihii kaa maqnaa ama xanuunka kugu dhacay maalinteebu kugu dhacay hadduu kaaga bilaabana ma xad ahayd ma isniin bay ahaydna, isagana inkaanu ku dhacdayga waa saaxiro saacatulkhabar buu haystaa. Kitaabka marji ciisees u noqonayo waa faniga iyo dariiqada uu qoran yahay saacatulkhabar. Toddobada maalmood oo afar iyo labaatan baab ah, oo baab walba saddex fasal iyo afar labaatankii saac wey, toddoba afar labaatanka baab. Kitaabu laxadi albaabu lawal ilaa saacatu lulaa ilaa baabka afar iyo labaatanaad. baabkiina wuxuu qaysanay saddex qaybood, saddex fasal. alfasl lawal awalu saacati, alfasl اthani awsatu saacati, alfasl اthani aakharu saacati. adiga moogtay toddobada maalmood mid ka mid unbaa wax kugu dhacay, saacadeeda mid ka midana wax waa kugu dhacay, saacadda qaybtii hore iyo qaybtii dhexe iyo qaybtii kale mid ka midana wax kugu dhacay soo maha. maalintii buu rabaa inuu ogaado waqtiyadiina uu ku weydiiyey. sheekada hadduu bilaabo arwaan ku gartay niyo saacatulkhabar aad haysataa. kuwa kale hadduu kuu bilaabana mujarabaatu dayrabi iyo awfaaq iyo shamsu lmacaarif iyo talaasimtii lamidka ahayd buu haystaa. marka wadaadkaa saaxir waaye. kutubtan horey waxaa kaga qoran ina min albayaani la sixran. soo fiqiga mayna arag man yuriid illaahu bihi khayra yufaqihu fi diin. kutuba qur-aan iyo culuumtiisana khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu baad ku arkay. axaadiidtana waxaad ku arkay nadara allahu imra'an samica maqaalati. laakiin kuwan markaa u timaado ina min albayaani la sixran baad ku arkay. marka kutubtaas haddaad rabti xogteeda anigii weydii, fasal bihi khabiiran. wax badan baan ka aqaana, xataa xirtiyasa uga qoran waan aqaana, laakiin idiin sheegi maayo inaa halkaa ka tacliintaan dooni maayo. marka wadaad saaxira haddaad aragtaan oo kitaab da iyo xukum sharci ay jirto, xadda ha laga oofiyo qoorta ha la caseeyo, dad wax badan baad ku layseen. kan waa gaal uu galay iyo jaajuus buu noqday, murtad buu noqday, iyo suxarada ummadda ka dhambeeya nimay suxarada ummadda laga laayo, labadaa qaybood qaybtii dooniba ha noqdaan. marka ninkii saaxirkee la diri lahaa innaga laakiin waa weli la barakaysto oo saf loogu jiro, gaal weli noqdayna innagaa laynagu arkay. wa xukmu lmudabbari, kan la dib dhigay xukunkiisu, fii xaali xayaati sayidi, inta sayidkiisii lahaa nool yahay, xukmu lcabdi, addoonkii buu la xukun yahay, alqinni asaafi, ee khaaliska ahaa, addoonkii khaaliska iyo saafida ahaa buu la xukum yahay. faslun, kitaabadaan ku daraynaa sidii habeen dambe waqtigu waxay noogu soo haro badan. baabkanna waa baab labaad, baab kale oo isagana baabulcitqi, albaab kaloo loo furay wey. addoonku waa inuu u tago ninkii yidhaahda hadduu nin shaqaysan karo xoogsan kara yahay, niyo waan xoogsan, xoolo igula heshi. addoonku soo lama dhihin xoolo iyo qiimu u dhigmaa, qiimahan u dhigmiilo gorgortan, xoolahagaan kuu keenay anna xor baan noqonaya fasax. sidaa hadduu yidhaahdo waa in laga aqbalaa. walkitaabatu, in wax lagu qoro, mustaxabatun, waa la sunneeyey,
إذا سألها العبد أدونك هدو ويديستو أو وكان أو يهي مأمونا نن لآمني كرو مكتسبا شقيسان كرانا حمالا كرا وسيزوغ ونما وحبا شقيسان كرينا هين تانا وظاهر كقرآن كو والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا إن علمتم فيهم خيرا خيرا ذات كو اكتهينتو وكان مأمونا مكتسبا توي مأمونا ذن وديا لديسه دين أهان قف ونكسر وياي مكتسبا نوا الدنيا دي سيو دين حمالا كرو نتسى دبري كروية لين دين ها نوفي عن وانو سنهين لين قال نوية قال وبحصنايا لين حمية فسق وبحصنايا وانو سنهين كحكمة دانو غمتر تاخرة دي سيه أدون كان نين حمالا كرو حولوه كقوله هشين كان كيري كرا وانو يه وانو سنوفر بحثاني لتوكسي يا مساجد انتو يسينو يستاقو توكسي اما هات توكسادا توكسي عامدا أما تغسق علماء لها تغسق إلا أن تغسق يقعم هورسق مد عامضة وعيبة يمد علماء أمانة يترسو ما زيارة الله قاتم حيث سو تغسق ما نقول لك وقول الانترنت دول تستقام وحبيحية له سو نيكي مساج كتاقنا يديو الهاون ما سو سكومة دول ما نكي قالوا هوني استقام زيارة دي وان رواي مغعي تغسق ودادتهم با زيارة اللي بحي وكاسي يقولوا عامضة ويكدرينه حرماء الله سمايستي عيدا ما الله تببري على ما الله قنتي خليف با الله بحيي بقوا ومؤسسات يا شركات دان وكنت تخصصي توكسيغا حراح الزيارة ضرورياي وشركات كنت تخصصي توكسيغا سادرتين انك انت اصو صلاة العربين وحرمروذي وأهان وكشاقين باش مالك دنبوا الله ديري وحبو كيني والله ديري جهك الله ديري وحبو كيني intan calanka loo guntay ciidan buu ahaan ninkii calanka loo guntay uu la socday baa report iyo warbixinta keenay wallahi ninkaasi markuu hadlay nin galgal badan oo khatar weyn u dhig nin baa khaliifnimo waa rabay qaliya calan loo guntay uu la socday muddo markuu waayay baa sayidkii calanka bixinaya khalaafada bixin khaliifnimada bixinayay baa maalinkii dambe dadka xoolo weydistay waxba waa la bixin waayay بقول قالوا ربعين وهرب مر كم مالك عسيب يسوق قبل ويدي كيبا كوا وكيبا وحدة معينه وتصو خبرات ده وكسر ده حلي بددي بدنيت وبنان كسر حماله يسوق توكسنا يعني السيارة يسوق غري خبرات ده كده حلي إن ما أنت إسحاق الله ما رح بنا يو إنه مدن يهاي ورب هذا قالوا تصو تقول سيدي أنا عطتك كقاضي أنا هذا كيف صح halka allah fasaxay marka wadaadkii waa xuquuqdo gadaal buu iska tagay marka weeye marka laba jeer buu hadlayo marna lixda geela lagu yaboahay markii labaad uu hadlayna afartankii baa la dhammaystiray laakiin maxaa lagu dhammaystiray bacdaba ka fara markuu gaaloobay kadib halay inaa tiraan see u gaaloobay labada hadalba laba aayadood oo qur-aan uu taxriifiyey aayadda hore wuxuu yidhi marka hore qiyaamadu waxa way ka sheekeeyay sidee lagaga badbaadi karo khatartu wuxuu yidhi farjicil basara hal taraa min futuurin ilaahay wuxuu samada cajibnimadeedu ka hadlayay markaasaa waxaa la yihi farjicil basara araggaa ku celceli hal taraa min futuurin wax dildilaaca samadii baad ku aragtaa guryihiina way wada dildilaacaan laakiin ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa bal cirka weligaa eeg ku noqnoqo indhahan baa ku daali isaga wuxuu yidhi farjicil basara isha afartan iska geli hal taraasaa la isaga tegay maaye min futuurin fucuq waa la iska soo siibu ninkii madaxiyuun baana ka badbaadi hadda dadkii naar bay ka cabsadeenee jannay lixdan geela ku gateen lixdan bay noqotay miya sayidii mar kale aan hadla buu yidhi kaasari hadal aayad kale u haddana ku tunto mar labaad buu gaaloobay dadkii laakiin waa caamo ninkay u gaaloobay ma garanayaan waa fankixoo tukada wa iska yayabeen aasay mogta caamadu marka qaarkood waxay yidhahdeen wada dad caamo dhigan weelkan ku jeclaaday sad waxa u sheegta way iska qaadan laakiin waa kalsoonidii diin ahaan ay ugu qabeen dadka baa si qalada looga faa'idaystay wuxuu yidhi aayad suurat alambiyaa uu soo qaatay xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiruun aayadda macnaheedu waxaa weeye ya'juuju wa ma'juuju marka la soo daayo meel kasta oo sare intay soo dul maraan bay ka soo degiyo
xataa buuraan kaga hoos gaban ma dhigi kartid. isagu wuxuu yihi nimankaa marka lasoo daayo oo min kulli xadabin ilkahoodoo dhan yasiro dhulkay ku xaaqayaan buu yihi, laxawn laba idin ka hoos dhex bixi kara ninkii maanta siyaaro bixiya, afartankii kalaa la xiray. maalinkaasaa ninkii calan loo guntayo waxaa lahay ninkani khabiir fi tasawur wey, ninku waa khabiiru fi tasawur, tuuqsiga iyo shaxaadka iyo caamuwaxkadaadsiga macalin buu ku yahay. ninka adoonkaaba hadduu rabo tuugsi inuu xoolaha ku keeno maya, tuugsigu dhaqan xun xaaraana wey, xoolaha lagu keenana xaaraan wey, suxtun yaakuluhu saaxibu suxtan nabigu casa. saa darteed ma'muunan muktasiban, nin shaqaysanayo xamaalanaya waa inuu yahay. anuu laakiin culumaan noqon, waana tuugsan oo waan yaboosani, waxaa akhlaaq xumiya dhaqan xumaa wey. inay mustaxabo tahay waa jamhuuru ahlilcilmiyo waxayna aayaddu waa amar fakaatibuuhum amarka, laakiin waxaan ku xambaaraynaa sunno iyo istixbaab bidaliil. waxay yidhaahdeen qaacidada sharcigu qofna xoolihiisa qasab ku bixi shariicadu kuma qasabto, xoolihiisana qofka lagagama qaada ilaa biqiibi min nafsihi, isagu raalli inuu ku yahay maahani. haddaba saa darteed laguma qasbi karo. culimada qaar ba waxay yidhahdeen waa la waajib hadduu isagu dalbado. xilligii cumar radi allahu canhu waardaahu, anas ibni maalik ba wuxuu lahaan jiray addoon siiriin la dhihi jiray oo dadkan taabiciinta ee culimmada ee toddobadaa dhalay, toddobada waxaan umalayna afarna waa rag saddexna waa gabdho, mise afarna waa gabdho saddexna waa rag, midkood bay ahaayeen wada culumuu dhalay. siriin baa wuxuu yidhi anasow niyo aan ila heshi xoolaan kuu keeno. anas waa diiday. siriin cumar buu dacwaday, wuxuu yidhi cumarow arrintan ay haysata, wuu yeeray anasi ugu yeeru yidhi arrintan ma diiday, ha waan diiday buu yidhi, kuma dhacdid buu yidhi abbahana lagama goydin, cardi usha intuu la soo baxay, hadda yeel wariya fakaatibuhu ilaahay sooma amrin, haa hadda yeel buu yidhi, haddii kale xoolahan ka soo qaadi waan kuu keeni, isna waa xoro bannaan ku mari. qasab buu ku ogolaysiiyey, sidiibuuna siriin ku xoroobay. caruurtiisa fuqahada iyo culimmadaana sidiibay xor ugu noqdeen. marka culimmada qaar baa qaba waa waajibu amarka asalkiisii waa wujuub, qadiyada sheegaysaanna waa cumuum, tanna waa khusuus, khusuuska laga hormariyaabay yidhahdeen. ala kulli xaal, laakiin madhabka shaaficiyada waa jamhuurta, walaa tasixu ma asaxdo ilaa bimaalin xoolo macluumatin la yaqaana maahane, waa xoolaha lagu heshiinayo, xoolo la garanaya inay yihiin, sian beri laysu qabqabsanin. wayakuunu wuxuun ahaanayaa mu'ajalan mid la dib dhigay ilaa ajalin macluumin waqti la yaqaano, waa in waqti la yaqaanana loo qabto. masalada waxay yidhaahdeen waajib waxaa ka dhigaya ninkan heshiiskan ka hor addoon buu ahaa, addoonna wax ma yeesho. haddii la yidhaahdo waan kula heshiin, laakiin haddaba keen xagee ka keenaya heshiiska kadib buu intuu xamaasho waxaana waxyeelan karaa, laakiin heshiiska ka hor milkii waa xuma soo galaan, markay de xagee ka keenayaa ninkii. haddaad tidhahdo waan kula heshiiyey inaad berri subaxii keentaana kugula heshiiyey xoolihii, waxay yidhaahdeen caqdigu waa saxiix, wa shartu baatilun, ajalun ba yeelan. aqalluhu waxaa ugu yar najmaani, laba jeer in la bixiyo. bixintu waa laba jeer inay noqoto mid weliba muddo u dhaxayso. arrintaa waxay cuskadeen aathaar, wax xadiidsoo iyo aayadoo marfuuca ma laha, laakiin aathaar caliya laga wariyey oo aan asixin oo dicaafa bay badanaa fuqahada shaaficiyada u deliishadeen inay dhahaan aqalluhu najmaani, laba jeer. annajmu waa hal mar wixii la bixiyaa la yidhaahdaa. addoonkii sidaa in la yidhaahda xoolo keen ma ka noqon karaa ninkii sayidkiisa heshiiskii hadda ma ka bixi karaa maya. wahiya kitaabadu min jihati sayidi, ninka waxay dhinaciisa laazimatun, waa mid laazima mar haddii heshiiska la galo isagoo kama noqon karo. wa min jihati lmukaatabi, addoonka dhinaciisa heshiiska galayna jaa'izatun, way bannaan tahay. falahu waxaa u bannaan fasbuha, inuu ka noqdo mataa shaaca xilligu doono, isagu waa ka noqon karaa, laakiin ninka wax lahaayo kama noqon karo. qadiyadan kitaabada waxay yidhahdaan xikmadda loo jideeyey waxaa ka mid a in horta labadii maslaxaba la isu keeno, laakiin maslaxada ninkan xoroobaya mudnaanta dheeraadka leh in laysu keeno. waxay yidhaahdeen addoonkii sidaa haddaad ka aqbasho mustaxabatun lagu yidhi, istixbaab haddaad samaysay ajri waad ka heli, kow aakhiro xoolana waad ka heli. marka bayna almaali waalajri buu ninkii isu keensanaya sayidkiiha, ninkii addoonka ahaana xoriyatuhu buu helayaa iyo naftiisa inuu qofsuu doono u tasarufo meeshuu mara noqdo.
teebaa sii weyn taradoonku helayaa sii weyn, saa darteed buu dalabku isaga ka yimid, ninkii kalena amar lagu siiyey. Haddii heshiiskii la galo, isagay danta uwey ku jirtay ugu jirtay dalabkuna ka yimide waa ka noqon karaa, laakiin ninkii laga dalbaday ee ogolaaday, ninkiina sidii uu ku hawlgalay maruu dhexda maraya waan ka noqday ma dhihi karo. Walilmukaatabi, mukaatabku atasarufu inuu ku tasarufuu leeyahay oo ku takrifalo, fiimaa fii yadihi waxa gacantiisa ku jiro min almaali ah, wixii xoolee gacantiisa ku jira addoon la leeyahay ma ahane, wuu bixin karaa, wuu iibin karaa, meel buu dhigan karaa, xoolihiisa uu ku tasarufayo gaar xor ugu yahay bay noqonayaan. Wayajibu, waxaa waajib kuwa cala sayidi, ninkii addoonka mukaatabka a lahaa, an yadaca canhu inuu ka dejiyo ka cafiyo, min maali lkitaabati, xoolihii uu kitaabada kula heshiiyey, maa yastaciinu bihi, wuxuu kulu kaalmayso, calaa adaa'i nujuumi lkitaabati, kitaabada nujuumteedii iyo qaybahee bixinteedii si u bixinayae gudashadeedii uu kaalmaysto. Ana xoolaha aada kula heshiisay qayb ka mida waa inaad cafidaa, qayb xoolo iyo maal noqon karta. Qolaa waxay yidhahdeen sulus waa inay gaartaa, oo sulus baa wixii lagu qiimeeyaa, saddex meelood meel qiimahaad ku heshiiseen inaad ka cafida wey. Oo xaggee laga keenay arintaas? Aayaddii amarkan bixisay baa tanna bixisay, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, maxaa ku xigay, wa aatuuhum mimaa lilaahi aladii aataakum, xoolaha ilaahay idinka siiyeyna wax ka siiya, wax ugu celisa wey. Soomaalidu taasi kale dhaqan ugu leedahay addooma ma naqaano, laakiin xoolaha ninkii wax guursaday uu keeno baa wax looga celiyaa soomaa. ninkan xoolahan hadduu keenay oo intaa soo xamaalay isagoo faramaran hadirina, xoolihii qayb waa in loo caafiyo ama markuu keeno wax looga celiyaa. taana waa amar waajibaho, daahirka amarkii waa aatuuhu mimaa lilaahi aladii aataakum baa daahirkeeda laga faa'iidaystay. masalada ugu dambaysaay, walaa yactiqu, ma xoroobo, ilaa biaadaa'i jamiici lmaali, xoolihii oo dhan inuu iska bixiyo maahane, marka intaa laga reeba laga cafirayo xor ma noqon karo. nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam, addoonkii sidaa ku heshiiska lala galay waa un addoon, maa baqiya min mukaatabatihi dirhamun, inta hal shilin ku dhiman yahay xugun addoon buu ahaanaya. walidaalika hadduu qayb kari waayo iska soo noqaa laleeyahay, addoonnimadaadi halkii ka sii wado. marka aw cashirka halkaasu ku dhammaanaya insha allahu tacaala, waa inuu habeen habeen dambiyo insha allahu tacaala gebagabadii kitaabka. laakiin aan hal idin weydiiyo, kitaabka marka la gebagabeynaya waa la bunayn jiray sooma, meela soo bunaynaysaan? laakiin midna waa kuwa naga xumaysaan. waagi hore mufti xerta marka wax loo aqriya waxaa la yidhi, kitaabku marku dhammaado xoogaa shirimaa laga hurisan jiray. hadda waagii dambe iska dhaqaaqaan idin bare ba iska dhaqaaqi doontaan insha allah subxaanaka allahumma bixamdik. man matniga yaraa yeeshaa fiqiga shaaficiga lilqaadi abuu shujaac, ama la dhihi jiray matnu lgaayati wataqriib, ugu dambeeyey. marka mualifku wuxuu yihi, faslun, waidaa asaaba sayidu amatahu fawadacat maa tabayana fiihi shayun min khalqi aadamiyin xaruma calayhi baycuha warahnuha wahibatuha ilaa aakhirka baabka. masaa'ilka baabka wuxuu kaga hadlayaa mu'allifku raximahullahu tacaala masale aynu qaybi ka mida soo marnay, aathaarta iyo raadka ay yeelanaysa ee ka dhalanaya. waxaynu ku soo marnay abaabu nikaax markaan soo maraynay, rag iyo dumarka in xiriir rag iyo dumar iyo xaas iyo ninkiisa nin iyo xaaskiisa dhex martaay ay ku bannaan tahay laba wej oo keliya, imaa binikaaxi inay ku banaanaato, wa imaa bimilki lyamiini inay ku banaanaato, labadaa keliya inay yihiin.
oo xiriirka asal ahaan rag iyo dumar dhex maraayay alaslu fiihi alxurmatu inuu yahay. halkaa waxaa ka muuqatay ninku xaaskiisa si sharci ah uu ku guursadayna waa uu xalaal, haddii addoon uu lahaay oo milkigiisa ku jirtay nin kalena uusan u guurinin oosan qabin u reeraystana waa uu xalaal, ilaahayna uu horay u soo yidhi waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, labadaa xidhiirka dhex maraayi fainahum gayru maluumiin, kuwa aan lagu eedaynaynin oon lagula dagaalamaynin wey. waxaa labadaynu soo marnay ninka inuu guursan karo haween addoona haddii shuruudii la helo oo asaaskeedu ay laba ahayd ninka laga doonayo. marka koowaad inuu zina ka baqo, marka labaadina inuu qof xora wuxuu ku guursada waayo. shartina haweenta laga rabo oo ah inay tahay qof muslima inay tahay oo aanay gaal ahayn, oo labadaba qur-aanku sheegay waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famimaa malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaati, waa guursan kartaan gabdhaha addoommada laakiin waa hadday mu'minaad yihiin. aakhirka waxaa laga yidhi marka hore inuusan qof xora wuxuu ku guursada haynin shardigaa la sheegay, gadaalna aayaadku shardiga labaad bay ka sheegeen oo dalika liman khashiya alcanata minkum, haddii haddaba ninkii addoon nin kale leeyahay uu guursado waxaynu soo marnay axkaamta ka dhalan. waxaa ka mid a ilmuhu inuu hooyadii tabac u yahay baan iyadana soo marnay. masaa'ilkii masaa'il la xiriira baa fasalkan gabagabada oo abwaabulcitqi ka mid ah addoommadu qaabkay ku xoroobaan buu ka hadlay mualifku raximahullahu tacaala. waxaana uu yidhi waidaa asaaba asayidu, ninkii sayidka ahaa ee addoonta lahaayi haddii uu asiibo u tago oo reeraysto amatahu addoontiisii oo fawadacad ay dhasho maa tabayana fiihi waxay ka caddaatay shay-un wax uun oo min khalqi aadamiyin ka mid ah, haddii ilmaha waxay dhashay ama uu ilmo aadami muuqaalkiisii dhammaystiran yahay ama xubnihiisii qayb ka mid ah muuqaal iyo sawir aadamanimo ay ka muuqatay, macnaa umulwalad bay noqon. hadday haddaba ninkii addoontan lahaa inta uu reeraysto ay wax u dhasho xukun bay leedahay, haddii aanay waxba u dhalinna xukunkii addoonnimadee hore caadiga ahayd noloshiisii iyo geeridiisa waxba ka bedeli mayso. haddiise ay wax dhasho waxaa la eegayaa waxa ay dhashay muxuu yahay. haddii aan wax suuro aadamanimo sinaba uga muuqanin uu yahay waxa ay dhashay, ama ilmo bururay dhiiggii baa ka yimid, ama cad yaroo hilibay dhashay oon wax muuqaal aadamiya sawirkii midnaba lahayn, aan midnaba lahayn marka lagu leeyahay aanay garanin weeye dadka yaqaane ee waxaan khibradda u leh, ilaan qof kastaba iskama garan karo. walidaalika fuqahada shaaficiyada kutubtooda suurata aadamiyin walow khafiyan baad ku arkay, sawirku haba qarsoonaadoo dadku yaanay wada fahmin ee dadka aada u garanaya iyo qaanuun haba fahmaane walow khafiyan, taas macnahaasi fuqahada shaaficiyadu markay mutuuntooda kuleeyihiin tilmaamayaan. wax un aadama haddii uusan ka muuqaninba sidii tii aan dhalin bay la mid tahay, haddiise ay dhasho waxun muuqaal aadamo walow xubnaha qaarkoodba ha ka soo muuqdaane sawirkii ka muuqdo umulwalad bay noqon. waxaana ka dhalanaysay yidhaahdeen marka uu dhinta ninkii lahaayey inay horay ka xorowdo, intaan laba aasin, in dayn la bixinin, in dardaaran la fulinin, in kharash duugba la gaarin,
bay toos si degdega u xoroobaysaa, ilmaheeda ama ha noolaado ama ha dhinto. xaruma calayhi, waxaa ka xaraam ah baycuhaa inuu iibiyo, waa ka xaraam. warahanuhaa, rahan iyo curaad meel inuu u dhigana waa ka xaraam. wahibatuhaa, inuu bixiyo habeystabeeyana waa ka xaraam. macnaha waxaa ka xaraam ah wax kastoo sabab u noqon kara isaga milkigiisii inay ka baxdo, sababtoo ah baqaha iyo haritaanka ay milkigiisii ku hartay wuxuu sabab u yahay inay mulwalad noqotay, inay xorowdo markuu dhinto. haddii milkigiisa uu ka bixiyo loo banaeyana, dariiqii ku xoroobi lahayd buu soo gabagabeeyeyo uu af jaray, oo milki dad kale leeyahay ninkanaa dhintay uma xoroobayso. wajaaza lahu, waxaa u bannaan marka atasarufu fiihaa, inuu ku tasarufo, bilistikhdaami adeegsiga inuu ku shaqaysto, walwaci inuu reeraysto. intii wixii tasarufa in milkigiisa ka saaraynin ee adeegsi iyo meel inay ka soo xamaashiya inuu reeraysto ahna waa u bannaan tahay. waidaa maata sayidu, hadduu dhintana cataqad way xorowdaa min ra'si maalihi, xoolaha madaxooda horay ka xorowdaa. qabla duyuuni waalwasaaya, intaan daynna la bixinin dardaaranna la fulinin, hortu xoriyadeeday qaadanaysaa waladka ay ku saabsan tahay. masaladu sidaa in la yidhaahday waa qowlu jamhuuri ahli lcilmi raxmat ullaahi calayhim iyo akharu ttaabiciina weeye. masaladaa khilaafku xoogay ka taaganna culimmada waa laga soo guuriyey. asalka la daliishaday waa aharu cumar radi allahu canhu waardaahu, baa wax sugan jira. axaadiis dhowrahna way keeneen oo iyaduna waa wada dicaaf dhammaanteed, walow qaarkood xaakim wahman iyo ismoosiis u tasixiyey. axaadiista la leeyahay nabiga la weydiiyey, maariya la weydiiyey oo isaga muwaladadiisii ahayd, oo wiilkiisa ibraahim dhashay, nabigana ibraahim u dhashay sala allahu calayh waalihi wasalam, inay maariya addoon ahayd ibraahimna ay u dhashay, intaa way sugan tahay. waxay yidhaahdeen waxaa la weydiiyey ka waran maariya, markaasuu wuxuu yiri bay dhaheen nabigu calayhi salaatu wasalaam actaqahaa waladuhaa, ilmaheedaa xoreeyey, marba hadday umulwalad noqotay ilmaheedaa xor ka dhigay. marna waxay soo guuriyaan xadiis ibnu cabaas laga warinayo, ayuma imra'atin, qof kastoo dumaraho ninka sayidkeedaa ilmo u dhasha, fa hiya xuratun bacdahu, markuu dhintay gadaashii xor weeye. labadan xadiis midna ma sugno, laba xadiis oo dicaafu weeye. asarka cumarna waa ka sugan yahay inaan la gedi karin, oon la dhexlaynin, oon la hibaynaynin marka uu ninku dhintana ay xor tahay. wasaxiixu min qowli cumar, inuu yahay ijtihaadkiisa weeye. ijtihaadka waxaa sidaa xukumi jiray oo la qabay caliy cuhmaan ibnu cafaan radi allahu canhu inta uu noolaa. arrintaa culimmada ay cuskadeen hadday xaajadu intaa ku ekaan lahayd way soo afjarmi lahayd. waxaase intaa ka sii muhiimsan ay cuskadeen baa wuxuu ahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay yidhaahdeen markuu dhimanayay maariya way noolayd, wax laga dhaxlay iyo maal laga dhaxlayna nabigu ma jirin. walidaalika iyo xaadiis riwaayadka qaarkood caaishiya leeyihiin nabigu waa dhintay waxna lagama laa dirhaman walaa diinaaran, shilin lagama dhaxlin. haddaba hadday maariya joogtay isaga milkigiisiina ahayd, maxaa looga dhexli waayey? waxay yidhahdeen inay xorowday baanu ku fasiraynaa annagu xadiidkii daciifka ahaa cuskanayno actaqahaa waladuha ahaa. intaasay jamhuurtu nuxurka hadalkoodu ku soo ururay. laakiin masaladu ijmaacna ma aha, naskuna waa calaa khilaafi hada, in la gadi karo wey oo la bixin karo. walidaalika waxaa ka sugan abuu daawuud sida uu wariyay xadiis saxiixa inuu jaabir ibni cabdillaahi radi allahu tacaala canhu ardaahu leeyahay, kunnaa nabiicu ummahaata awlaadina calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa abii bakrin falamaa jaa cumaru nahaanaa can dalik,
nabiga xilligiisa asalaam haddaba haweenka ummahaatu lawlaadka waanu iibin jirnay, xilligii abuubakarna waanu iibin jirnay. cumar markuu yimid buu noo diiday. waxay yidhaahdeen fuqahadu waxaa laga yaabaa sida masaa'ilka qaarkoodba inuu cumar nas hayay aan gaarin xilligii abuubakar iyo aakhir xayaatii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam baanu ku fasiraynaa bay yidhaahdeen. tafsiirkaasi waxaa diiday in la ogaaday sababtu cumar u yidhi oo talo ay ahayd uu dad weydiiyey ee aanay ahayn wax nabiga uu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam iyo daliilu cuskaday. waxaana khilaafay oo arintaa qeexay cali ibn abi taalib radia allahu canhu waardaah. ibnuljawzi fi taxqiiq sanad saxiixa wuxuu ku wariyey cali radia allahu canhu khilaafada muslimiinta iyo wilaayada marka loo dhiibay inuu masaladan ka hadlay oo yidhi cumar uu khudbeeyey meel buu istaagay, wuxuu yidhi cumar baa ila tashaday oo ummahaatulawlaadka maxaan ka samaynaa yidhi, aniga cumarba waxaa nala qumanaatay inaan gaditaankooda iyo beecooda mamnuucno oo qalad weeye dhahno. cumar intuu noolaa sidii buu xukumay, cuhmaanna intuu noolaa sidii buu xukumay, anigase marka la ii dhiibay waxaa igala fiicnaatay tii hore inaan ku soo celiyo xaggii hore iyo addoommo inay yihiin, saasaa ila qumanaatay. ninka su-aasha weydiiyey hadalka ku keenayna wuxuu ahaa cabiidata bni camr isalmaani oo ardadii khaaskaed ee cali ahaa. markaasuu cabiidihii weydiiyaa u jawaabay, wuxuu yidhi caliyow, warkii adiga cumar wada jirkaad u tiraahdeen baa anigu ka jeclahay warkii adiga keliga ah tiri, ijtihaadka keliga ah alaleh kii cumaraas ku waafaqsanadeen baana igala saxsan buu yidhi. marka masaladu masale ijtihaad iyo ra'yi iyo tala laisweydiiyey ahayd inay tahay buu cali sheegay, isagoo ka dambeeyeyna waa khilaafay. nabiga xilligiisiina calayhi salaatu wasalaam waa la geli jiray. hadduu jaabir yidhi xilligii nabiga ummahaatulawlaad waan geli jirnay waa xadiid marfuuc ah oo nabiga loo tiirinayo mar haddii cahdigiisii la yidhi cala saxiix. walidaalika manduumaadka alfiyaadka ishtibaah baa inaga jira, ma ciraaqi buu mise siyuuti buu ahaa, waaqlabu dhanni inuu ciraaqi alfiyadiisa ahaa. waqowluhum kunnaa naraa in kaana mac casri nabiyi min qabiili maa rafac, haddii saasaan arki jirray ama samayn jirray saxaabi yidhaahdo oo uu ku daro xilligii nabiga, axaadiista marfuuca lagu darayaa. waqowluhum saxaabadu hadday yidhaahdaan kunnaa naraa saasaanu arki jirray ama samayn jirray, in kaana maca casri nabiyi hadduu ku daro xilligii nabiga, min qabiili maa rafaca, qaybaa xadiidka marfuucuu ka mid yahay. hadduusan min qaacadi nabiyi dhihinna sala khilaafaa ka taagan. alraajixu cinda ahli xadiidina inuu marfuuc isagana yahay wey, haddii xadiidkii xilligii nabiga saa ku sugnada calayhi salaam, masalana masale ijtihaadiya oo saxaabadiiba isku khilaafeen ay noqotay, taa nabigun baa la raacayo. asaxu alaqwaali qowlka jamhuurta ee shaaficiyadii iyo madaahibta afartuba ay qabaan ma aha qowlka in la gadi karaa, baa nasan wa daliilan xoog badan. wa waladuha ilmaha ay dhashayna min ghayrihi nin kale ay u dhashayna bimanzilatihaa iyadoon buu la mid yahay. halkan waxaa laga hadlay hadday addoonkii ilmo dhasho, hadday ninkii lahaa u dhashana dee waa xor oo xalay baynu soo marnay, man malaka daa raximin maxramin fahuwa xurun, ninku ilmihiisii ma yeelan karo uma noqon karaan addoommo noqon, caruurtiisu waa xor. haddii nin kale guursaday oo daalika liman khashiya alcanata minkum la yidhi, ninkaa kale ilmaha ay u dhashay addoommo wey. walidaaliku aayadda baaqiga ee dadama suuratu nisa ilaahay ku yidhi wa an tasbiruu khayrun lakum, inaad iska adkaysataa kaaga khayr badan. intaad berri arki lahayd ilmahaaga iyo addoommaho laleeh intaad arki lahayd iska adkaysiga kaaga khayr badano, fa calayhi bisawmi fa innahu lahu wijaaun, iyo meelo kale inaad warwareegtaa kuu dhaanta. haddiise iyadii ay xorowdo oo umuwalad ninkaadii nin bay ilmo u dhashay kale way kalaatay u furay,
ninkii addoonka addoonta ay u ahayd bay ilmo u dhashay xilligaa ka hor ama kadib xaaladda sidaasoo kaleeta xataa caruurtii ninka kale ay u dhashay iyadun bay raacay sabab shalay markay addoommada noqonayeen yay tabac u ahaa inay raaceen hooyadood hadda hooyadood hadday xorowdayna iyadiiun bay raacay sababtoo maadaama aynu shalay addoonnimo ugu xukunay sababtoo hooyadood bay raacaan maantana hooyadu hadday xor noqotay cadliga shariicada iyo insaafkeedu wuxuu keenayaa in haddana hooyadu la raaciyo laakiin markuu dhibka ay sababta ugu noqonaysay in la raaciyo ay addoommo noqdaan markay wanaagu u horseedayseena laga reebo arrintaasay yidhahdeen lama ogola sidiisabana addoontu waxay la mid tahay ilmaheedu kal maali baa la yidhi ilmaheedu iyadun buu raacay sida xoolahaba ilmaha hooyadun baa wadatay aabbo xoolo wata miyaad aragteen halkaa waxaa aada u shabaha ilmaha galbeedka ee nimanka yurubka iyo caddaanka ah hooyo mooyaan aabbo ma leh dhif iyo naadir waxaan u malaynayaa haddii aad boqol qoys aragto ma sahlana hal qoys oo ka mid oo aabbo ilmo la socda inaad aragto fulaanun baa wadato la ordaysa ninku wuu dhalaa wuu iska dhaqaaqaa sida xoolihii kaas waxaan dhihi jiray dasha yurub dhal digaag wey digaag hooyo wadata mooyaan aabbo wadato ligaa arki maysa innaga kuwii inaga tegayna halkaan bay kusii socdaan ilaahay intuu naxariista maane waman asaaba ninkii ku dhacee u taga amata kayrihi addoon dad kale leeyihiin binikaaxin guur buu ugu tegey falwalad ilmaha uu minhaa iyada ka dhalay mamluukun waxaa leh lisayidihaa midkii iyada lahaa baa lehoo addoonnimada way ku raaceen hadday xorowdana way la xoroobayaan waase haddii uu guursaday weeye haddii xiriirka dhex maray waxaa la mida guurkaasi hadduu dariiq xaraam iyo zina ugu tago ilmo kaga dhalayna kaba sii daran laakiin waxaan labadaa midna ahayn zinana aan ahayn guur xalaalana ahayn haddii isaga iyo addoontii xiriir gogoleed ku dhex maro ilmahay dhashay muxuu noqon wain asaabahaa haddii uu ku dhaco haweentii addoonta ahayd bishubhatin shubhu ugu dhacay ismootiis fawaladuhu minha ilmaha uu ka dhalay xurun weeye ismootiiskaa duruq badan buu ku iman karaa inuu addoontan isaga inuu leeyahay ismootiiyey way dhici kartaa addoonta isaga inuu ismootiiyey inay tiisii tahay oo tu kala kaga qaldantay way dhici kartaa in loo qariyeyna way dhici kartaa oo qof xor a looga dhigay oo uu sidii ku guursaday kadibna ogaaday in addoon loo qariyey haddaba ilmihiisii xor buu noqon laakiin hal mid oo kalaa taalla addoontan ilmay dhashay xoolo dad leeyahay bay ahayd qaacidadu waxay ahayd ilmahay dhashay xoolo nin leeyahay inay noqdaan cudurdaar baa lagu siiyey oo ilmihii xor baa lagaaga dhigay ninkan xooluhu yeelan lahaana waa dandan waa calayhi ninka ilmaha dhalay qiimatuhu ilmaha qiimihiisii hadduu addoon lahaa baa laga rabaa oo lisayidi ninka addoontala uu siinayo markaad qiimihiisii bixiso ilmahaagiina xor kuu noqdo adigii laba mid baad noqon ma ismootiis adiga kaa yimid buu ahaa mise waa lagu qalday oo waa laguu qariyey haddii laguu qariyey ciddii warka kuu qarisay baad qaankii u qabsan oo xoolihii dib uga qaadan ilaan xoolaha inay ku dhaafaan iyagaa sabab kuugu ahaa godka kugu riday iyagii baad maxkamadda geyno xoolihii baa sharcan lagaaga dandhami haddaad ku soo caddayso inay kuu qariyeen wain malaka alamata tayib taa waxaan garannay addoon aadan lahayn ilmihii aad ka dhashay waxay noqonayaan addoommo addoontii aad guursatay iyadoo nin kale leeyahay ee ilmo dhashay ee aad kala tagteen waa dambe iyadii haddaad iibsato ama hibe iyo hadiyad baa laguu siiyo wain malaka alamata addoontii hadduu milkiyo oo uu yeesho almuطalaqata la furay addoontii isagu furay bacda daalika markuu furay kadib buu yeeshay si uu ku yeeshayba lam tasir noqon mayso umma waladin ilma miduu dhashay lahu isaga
بالوطء في النكاح قورت قريمد وقال موضي أم ولد كمان نقطه وهي قال ماذا أم يعصيب تانك يتغي تانك أم ولد يكون نقطه بملك اليمين ملكيه لا بالنكاح وصارت أم ولد له وإن نقن بالوطء هدو قورت بالشبهة إسموتيس على أحد القولين لو قول متكود باصا قبل مذهب قال سخ العصين والصحيح لا نكاح الصحيح هي وط الشبهة من نصيد الصحيح راجحة في المذهب مذهب الشافعية أم ولد كما نقط أم ولد وحين نقطة حرير قول هذه قال تكتاه مكو إذن كنت أحمره إذا وحي سكي بني ملك اليمين يلا هانشوي هاي إيه قول يوح لمدع عنه هاي مك أحد القولين إذا كيبا راجحة في المذهب وحراجحة متك له أم ولد نقن ميسو خاصة مذهب أهان فقهها كشافعي هان مذهب أهان راجحها والله أعلم انت عصيك وحاقب قبا كنا مع ذي كتابك القاضي أبو شجاع مك لواره موضا سؤالها كور إن أنكه الله روا ماذا حاله إذا حديثك ضعيفك ولو عمل فلاس والله ينمده المركة قاركوت في فضائل الأعمال يضرب باقى شلقة إلى علينا يوم بوحان هراء يدين شيئا ديبان كب الله بدون كتابك منظومة الزبتك إن أنا عاوي بسم الله دون كدبنا وصايا قفك فقه إنه برطرب قدهان كاران فقه الشافع إنه برطربنا دور تلامو سوچيرين كدبان سؤاله قدبي وحان لكن سمجمل إليه كدر مري منظومة الزبت وكن يسديتا بيتنا يتحيانون مرأينا ايو ووحي متنق ابو شجاع القصة ومرتي ووحوغي الزيادات او توي مرنا وانختين وحي اطوام مرتو كن نقن مرنا ومسائل بدن وزيادة وهو تكهري كتاب كنا واشان قيبوت كن يسديتا كبيت فقه ما وراها وحاوه الرأي طبان كبيت اوه الرئيساي وافتتاحي وديرجلين هي جوبابوي قيبت لواذي كحكتنا ومقدمة عقيدة هي الصفات كي يوكها الليو شيخ وحرية شاعرة هي متكلمين تو كتا عثر سرعي وباك تأويل كي متكلمين تايو أخطاء إلى هيا في مسائل الإيمان إيمان محال إلى هدايو وحرية يرتوى حيا براروشين دونوي قيبت صدحات بوجود وقيبت محيك بالله وطاؤه الرئيس افتتاحه وان دول مريدونا قيبت الله وضحوك بالله بدونا أول واجب على الإنسان معرفة الإله باستيقان هل كاسوك بالله بدونا قيبت الله بعد وعلم قفن لجيسو تلمام ياي وقيبت قبا ذي هذا إيا بالله وقيبت كلاو مسائل أسول الفقه بو تلمام دونا قارهان قيبت مسائل الحكم اللي رادو أحكام الخمسية التكليف يدا هاي أحكام الوضعية إيو دول مريدونا واجبية محرمية مكروهية مندوبية صحيحية فاسد إيو دول مريدونا وحقوك لا فرقين دونا وحقوك لا فرقين دونا مركولية هاي والعلم أسنى سائر الأعمال إنو هابا أم لينا يعني لها والعسم علم أسنى سائر الأعلام أعمالي سوى قارسين الخير والإفضال بيت كوي هذا كذب فقه وكتابك انت غبضنا نحر كي سنة وانت غبضنا وكذب ليه وكتاب الطهارة كبلا بدنا آخر كمركو فقه أمهات الأولاد كجب جبيه وخاتم خاتمة في التصوف والسلوك يا أداب النفس وكهل لدنا من نفسه شريفة أبية يربأ في من عن أموره الدنية هل كان سكب الله دونايو إستغي خاتمة التصوف كي سيوط نظم الكوكب الساطع وكسمه تشابه بدن باكا نحي مركة تانا مركة إنو قارنو إنت بدن نواصحان تهي نالها قاركو نوات المامي دونا ديال إرادو نبد إله إنو قارسية كون يسديتا كبيت وشان تاقي ووضا إنت وبدن أي تهي قيبت الفقه حوريا قدال لإنها كدب بيان وكوه الرئيان وكوكو بني أبياد افتتاحه هو الرئيس فان دول مري أبياد أصلا إذن دول مري
abyaada tobanka beydi hore uu leeyahay weeye alxamdu lilaahi dil jalaali washaarici alxaraami walxalaali uma salaatu llaahi maca salaami cala annabiyi almustafa atihaami muxamed ilhaadi min aldalaali وأفضل الصحب وخير آلي وبعد هذه زبد نظمتها أبياتها ألف بما قد زدتها ناس في ذا ما نكرر وحن سأوله سو صعد كان الليس يديوه ما نكرر وبعد هذه زبد نظمتها أبياتها ألف بما قد زدتها يسول حفظها على الأطفال نافعة لمبتدي الرجال تكفي مع التوفيق للمشتغل إن فهمت وأتبعت بالعمل فاعمل ولو بالعشر كالزكاة تخرج بنور العلم من ظلمات فعالم بعلمه لم يعمل معذب من قبل عابد الوطن وكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل والله أرجو المن بالإخلاص لكي يكون موجب الخلاص تبنك بيدوي تبنك بيتي أهر رأي بروحك هالضيو يمرع كتابك ينت بيدي أكاك وبيهي iyo dhiirigelin waxbarashada iyo aqoon la-aan inaan ilaahay cibaadaba ka aqbalaynin buu ku soo uruuriyey oo waxau yidhi alxamdu maxad waxaa iska leh lilaahi allaha dil jalaali weynanka uu saaxiibka ahaa iyo maqaamka sharafta leh wa shaarici alxaraami waalxalaali allihii kala jideeya wuxuu xaraantinimeeyey iyo wuxuu xalaaleeyey u qaybiyey ee jideeya waxna xalaaleeyey waxna xaraameeyey halka waxaad ka garatay alla keliya wax jideeya oo wax xalaaleeya waxna xaraameeya usuushii towxiidkay kugu tilmaamaysaa kadib uma salaatu llaahi maca salaam ilaahay naxariistiisa iyo nabadgeliyadiisu ahaato cala annabiyi almustafa atihaami cala annabiyi almustafa nabiga la doortay atihaami ee tihaamo loo nisbeeyey dhulkan yaman iyo makiya ay ku foorraan eriyada yaman jira baa tihaama la dhihi jiray محمد الهادي محمد كهنونيني من الضلال بعد كهنونيني سدو كان نحريس النبات قليها هات وأفضل الصحابي صحابة كوي وفضل بدنا دب كترين دونا سيوك لفضل بدن يهيني وخير آلي آل كسكوي وخير بدنا وبعد انت كدب هادي أبيادني زبد كو وحاوي زبد كوحال لينا هذا subaga burcadka asal ahaan la yidhahdaa wax walbana wixiisa khulaasadee nuxurka iyo dhuuxiisaa la yidhahdaa zubad iyo zabad baa kala ah zabad waa xumbada fa ama zabadu fayadhabu jufaan azubaa zubad ama azubda waxaa la yidhahda ciirta marka la lula caanaha la ruxo wixii nuxurkae ku jiraa loo ruxayaa inuu ka soo baxa soomaa subagii baa ka soo baxa subaggaa intaan la shiirin baa zubad la yidhahdaa caanihii la ruxay nuxurkii ku jiray bannaanka subaggii uga soo baxay zubadun weeye nadamtuha aan tahay abyaatuha abyaateedana alfun kun bimaa qad zidtuhaa maca maa qad zidtuhaa wixii aan ku darayna lagu daro kun iyo wixii aan ku daray oo sideetameyaan yasulu xifduhaa in la xifdiya waa u fududdahay cala atfaali caruurta yararkaa iska daadinkan waaweyne caruurta yararkaa inay xifda loogu talagalay naaficatan xaalay tahay mid anfacaysa limubtadi rijaali ragga kuwooda cilmiga iyo fiqiga iyo culumta barashadooda bilowga ku ah ku anfacaysa iyadana kitaabka si fiican buu amaaray soo maa takfii ku filan maca tawfiiqi qofka ilaahay uu waafajiya xaqa lilmushtaqili iyadan kii barta ee ku mashquulee waqti geliya takfii maca tawfiiqi lilmushtaqili in fuhimat waa haddii si la fahmoon layska akriyano wa utbicat bilcamali ku dhaqana la raacyo ee facmal kaga dhaqan walow bilcushri toban meelood meelba ha noqotee ka zakaat sidee zakada midhaha la beero cushr baa ka waajiba sooma walow zakana ka bixi zakaatulcilmi bixi takhruj waxaad ka baxaysaa binuuri lcilmi cilmiga nuurkiisa min dulumaatin mugdiyaad ka bixi mise can dulumaatin wey min miya min dulumaatin mugdiyaad ka bixi maxaa yeelay waa facaalimu nin wax yaqaana oo lam bicilmihi cilmigiisii lam yacmalan nunu tawkiidi alkhafiifa dheh aan ku camal farin mucadabun waa la cadaabi doonaa min qabli caabidi lwatan inta ninka sanamka caabudee gaala aan la cadaabin naarta waxaa ugu horeyn
wadaad duug weynoon diinta ku dhaqmin. Soomaalidu waxay yidhaahdeen dadka wadaad duug weyn baa naarta ugu horeyn doona, kullu abwaabi naari wadaad baa hogaaminaya. Walidaalik nabigaanaana sheegay awalu man tusacaru bihim naaru halaata tunti wey facaalimun bicilmihi lam yacmalan, caalimaan cilmigiisa ku dhaqmin, mucadabun min qabli caabidi lwatan. Nusaha qaarkood waxaa laga yaabaa min qabli cubaadi lwatan inay yihahdaan waa isku macno wey. Wakullu man bigayri cilmin yacmalu, qof kastoo camal falay isagoon cilmigii iyo garashadii lahaynna, acmaaluhu marduudatu laa tuqbalu, acmaashiisa waa lagu soo radin oo lama aqbalayo. ilaahay niman wuxuu samaynayay garanayni waxba kama aqbalo. Marka weligaa sidii habeenkii baan ama dhalaan baan hagabsani lagaa yeeli maayo. wallaaha arju, ilaahay keliyaan ka rajaynayaa, laa cabdiqaadir walaa fulaan, cid kaloon rajo ka qaba, walaa jiilaani walaa aweys walaa zayl ma jiraan. wallaaha alla keliya unbaan arju rajaynayaa. almanna inay igu galladaysta bilikhlaasi, niyad saafi iyo markaan camalkan iyo samaynayo inaan ilaahay istutus iyo wax kale ku doon inuu iga badbaadiyo, oo liwajillaahi keliya aan u sameeyey qalbigaa saafidaa rabbi kari unbaan wadaa weydiisan. adigana sheekha qalbigaaga dhowraad ileedahay, qalbiga ilaaha la weydiistaa wadaad maa qalbigaa shaqo kuleh. maxaad saa uga dan leedahay sababtu? likay yakuuna inuu cilmigan aan dadka uga tegaya noqdo muujiba alkhalaasi, aakhara inaan badbaado, kii ii waajibiyeen darajaadkii iyo khayr ku helo inuu ii noqdaan u weydiisanaya. intaa waa muqadimadiiyo kitaabka intaasaan kaga hari. tan kale faahfaahina waa inuu bacda ramadaan, waayo laba usbuuc baa ramadaan ka laaban, ama ramadaanka dhexdiisa ama ramadaanka dhexdiisu barnaamij kale iyo dad badan oo la socon karinba ummaddii iyo magaalooyinka waddankii oo dhanba dacwo in la gaarsiiyo bishaa la yar heelan yahay ee la jajaban yahay u baahan. idinkuna ninkii arday ahaa bishaa inuu qaraabo soo salaamo yar fasax soo yar danaysto baan ugu talagalay. hadda sanad ku dhawaad baan soo wadna oo fasax la bixinin. marka inkaarta ardayda iyo ishaada yara kugu dhicin baan leeyahay bisha bal ha soo yar dandanaystaan, ha soo yar marmaraan, fasaxan idiin dheerayn maayo. bacdi alciid iyo shawaal inta ka dambaysaan bilaabi doonaa jaa la yidhaahdo. kitaabkan intaasaan kaga hari. su-aal baa la keeno, waxay niman baxay dheheen baa la yidhi kitaabkan qaybta usuulu diinka wuxuu ka hadlayaa madhabu alashcariye see yeeli doonaan qolyahan, iyagu magac kale ay u yaqaanaan ee kitaabka zubadka iclaansaday ee ashaacirada meelanka ugu marmarsoodaana la aasooma. kitaabkuna waa fiqh, waa qiimo badan yahay. ashaacirada markii la marana meelaan kala bilaabo oo munaasabad aan kala qaado ashaacirada ma deedeeyeyba. markaa maaban ashaaciriya ashcari wuxuu yahayba maa banaanka soo dhigi doonaa. inta munaasabkaana cashirkaan ku sheegi, inta kalena ballanqaadyadii baad igu dari doontaano xilligaan ka hadli doono unbaa ballan qaadi. laakiin waxay idiin sheegi soomaalidu ashaacira way sheegataa, waxay yihiinna ma yaqaanaan, way sheegtaan laakiin waxay yihiin ma oga. kitaabkuse maadda fiqhi markii la yidhaahdo oo kitaab aad u qiimo badan, erayada cibaarada gabay ahaan marka la yidhaahdana yasuri xifdhuhu cala alatfaali sida uu yiri wey, waa kitaab aad u erey dabacsan wey. markii wasankiisi iyo qaafiyadiisi iyo taqtiicaadkiisi caruurta la yidhaahdana waa kitaab aad isugu toosan. camal bini aadam meel yar jaban ama beyd wax ka yar jaban yahay inaan laga waayin waa dhacdaa. kitaabkaasina waa inuu sidaasiyo ha lagu talagalo. sheekhu waxoogay nadmigiisa ashcariyadu waa ka muuqataa, shuraaxda intiisaan arkayna waa la wada madhab, balse baraarujin doonaa insha allahu tacaala. intaa kadib su-aalihiina intaanan u gudbin doonaa kitaabka haduu dhammaanaya soo soo bunayn maysaan, may waxba isku soo dardari maysaan, ha cabsatin. ninka aalibulcilmiga fiqiga guud ahaan gaar ahaan fiqiga shaaficiga inuu barto doonayaay oodisay u kala koraysaa loo kala guraa. kutubta fiqiga mukhtasaraatii hadba meesha la joogana waxay la hadlaan qof intaa soo maray hore bay mustawihiisa la hadlaan. fiqiga marka la baranayo la idiin sheegayo kitaab kastoo cusub, intii aynu safiinaha ku soo marnay abu shujaacna waa ku soo marnay, mar labaad baad wixii akhrisatayoo maskaxdaada dib loo baray.
intii lafteedii zubadkana waad ku mari, laakiin sidii abuu shujaacin buu in dheeraad oo kale kugu dari. intii abuu shujaaca safiili iyo dheeraad bay ahayd, hadda waxaad mari doontaa abuu shujaac iyo in lagu daray. intii horena waa naqtiin oo waa lagugu celin, in dheeraadana waa lagugu dari. markaad dhaafto insha allah waxaan ku xijin doonaa cumdatu saalik wa cumdatu naasik, oo saan ikhtiyaaraadka sheekheynka nawowi iyo raafici ku soo ururiyey madhabka masaa'ilka raajixeen. isagana markii masaa'ilka tarjiixoodu fil madhabi uu daciifka yahay markaan marno, ama fi daliili waan baraarujin doonaa iyadana. isagana markaan ka gudubno mid baa idiin soo kala sheegi doonaa. intaynan manhaajka u gudbin mukhtasaraadka madhabka shaaficiyada ku weyn, mujtamaceenna agtiisana majhuulka ah sida tanbiiha iyo ilaan kitaabu tanbiih shiraazi furuuc badan buu leeyahay, oo axaadiistiis ibna kahiir baa takhriijiyey, irshaadu lfaqiih ilaa adilati tanbiih qoray, nawowi baa alfaadiista sharxay oo taxriiru alfaadii tanbiih ku sameeyey. sigaaru talabana way xifdin jireen, talowba tanbiihaan marnaa mise waa isaga dulboodnaa mukhtasaraadkooda. tuxfatu ninkan zakariya alansaari labadiisii matni ma mari doonaa, waxaa laga yaabaa muddo inaan mukhtasaraadka ku wareegaysto aan idin baroba horta mukhtasaraadka shaaficiyadii iyo mu'allifiintoodii. markaa kadib intii niid kor usoo harta manhaajka la geeyo, markaas manhaajkana innaga soomaali haddaan nahay meel inooga dambaysa ma laha. waxaad u baahan tahay kitaab intaada u gudbin kitaabka ka horeeya inaad barato, haddaad doonayso kow madhabka inaad barato, laba fiqhiga iyo usuushiisa inaad barato. sidiisabana fiqhigu ninkii taalibu lfiqhi cumuumana wuxuu ku fiican yahay inuu ku tafaquhu calaa madhabin mucayanin. markaa madhabkaa barato waxaad haysaa masaa'ilkii usuul ahaan wax dhammaystiran, inta daciifka ee adilada ka soo horjeedun baad waxoogay iska yar daadaadin. madhabkuna madhab ahaan marka la yidhaahdo annagu hadda shaaficiya aan iska nahayo, waxaan iska leenahay anugu waxaan noolaan buu yidhi aana ku dhiman shaafici anigu ah. fawasiyatii linnaasi an yatashafacuu, dad kale waxaan u dardaarmaan uga tegay buu shaaficiya inay noqdaan. xadgudubkii iyo tacasub inaan galla ma doonayno, laakiin weli waxaan isleenahay madaahibtu madhabu culamaai alxadiidi fuqahaai alxadiidi wa madhabu ahli alxadiidi wuxuu ahaan jiray waqti dheer almadhabu shaafici. mutaakhiriintooda dambe waxyaabaan habooneen bay ku dardareen, laakiin madhabku markaad barato masaa'il yaroo daciifa waad iska saari kartaa, tanna waa laga xoogbadayha waad dhihi kartaa. laakiin haddaad khilaaf ka bilowdo, ikhtalafu haddaad ka bilowdo, waxaana wax taxsiil iyo ta'siil yeelan maysa. meelaha un baad wareegi oo maalinka dambe